Wani waa maraakiib jiriif oo ku jira badda Soomaaliya waxaana la sheegay in badidooda laga leeyahay wadamada waaweyn ee ciidamadoodu badda Soomaaliya u joogaan. Waxaa lagu sheegay la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada waxayna ka howlgalaan xeebta dheer ee Soomaaliyeed ee dhereran min badda cas ilaa badweynta Hindiya. Habeenkii badda Soomaaliya marka qalabka raadaarka lagu eego waxaa ku jira kumanaan ka mid ah maraakiibtan jiriifka oo dunida dacaladeeda iskaga yimid. waxaana la sheegay in badidooda ay isticmaalayaan shabaag waaweyn oo dunida inteeda kale mamnuuc ka ah. waxaana la sheegay inay u yimaadeen inay gurtaan nooc ka mid a kalluunka oo dunida si weyn looga jecel yahay, waa kalluunka toonnada. waxaana la sheegaa in xeebta Soomaaliya ay tahay meelaha ugu badan ee kalluunka toonnadu uu ku dhalo ama uu ku nasto oo caalamkan aynu ku noolnahay. waxaana la sheegay shirkadahani kalluunka ay ka xadaan sanad walba xeebta Soomaaliya. haddii dadka Soomaaliyeed mid loogu qaybiyo in qofkiiba ay kusoo hagaagaysa $500 ilaa $1,000 inta u dhaxaysa. waxaana la sheegay hadda inayba ku tartamayaan xeebta Soomaaliyeed wadamada waaweyn ee lagu yaqaano boobka hantida ummadda. waxaana la sheegay inay ka mid yihiin wadamada Spain, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, Japan, Iiraan iyo Hindiya. waxaana la sheegay inay kusoo biireen hadda maraakiib waaweyn oo warshadaysan oo iyagu isla goobta ku qasacadaynaya kalluunka toonnada. la yaab maray in la xado waddan sida Soomaaliya muddo bilaa dowlad ahaa. waxaase ka sii yaab badan oo hadda bilaamatay in ciidamada Jamciyadda Quruumuhu ay maandeedka u siisay inay ilaaliyaan budhcadbadeed oo hadda ay caddaysteen ujeedooyinka guracan ay Soomaaliya u yimaadeen. waxaana telefishinada caalamku ay muujiyeen sawirro muujinaya ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga oo iyagu fuulaya maraakiibta jiriifka ilaalana u noqonaya, iyagoo markabkiiba ka qaadanaya ama shirkadiiba $2 milyan ilaalana u ah kana ilaalinaya inay budhcadbadeed u khashkhashto muddada ay jiriifka wadaan. waxaana la sheegay inay siinayaan macluumaad goobaha uu kalluunku ku nasto, waana budhcadnimo sharciyeysan. dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay Jamciyadda Quruumaha dacwad geyso ama ay dalka Turkiga la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu ilaalinayo badda Soomaaliya laguna wareejinayo. sii sheer garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay u gaadho Soomaali oo dhan.